oo xariga ka jarnay isagoo uu xariga ka jaray waqtigii uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka bara saabki iyo meeyarka iyo waqti kala socday isla wasaaradda xaruntii sifeynta kelyaha ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo aan maanta si official loo furay xaruntan waxaa yaala 4 mashiin oo u sifeyn doona kelyaha bulshada ay baahi badan u qabtay xaruntii hadda soo furnay ee kaydka dhiiga ama blood bank ee isbitaalka isaguna sidaas oo kale wuxuu socday muddo baahidu ay isbitaalku qabtay wuxuu soo bilaabmay 2016kii annaguna waxaan ka hawlgalnay sidii loo yegeleeli lahaa meeshii la dhigi lahaa ka isbitaal ahaan waan bilownay dhismaha laakiin markii dambe waxa nagala wareegtay dowladda hoose oo hadda maayirka ka joogo oo bara saabka iyo maayir xigeenka ay ka socdeen alxamdulillah muddo yaro kooban oo bil ka yar way ku dhameeyeen maantana way inagii arkaynay oo waa diyaar uu shaqaynayaa hal unbaan ummadda u sheegi lahaayo waxaan codsan lahayn in bulshada ay ka qayb qaadato hanahay ilaahay maxaan ku dhahdaayay ha ku anfaco dadaalka wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalkeeda ee Boorama iyo muxsiniintuba ay u galeen in dadka kelyaha dhibaatada ka qaba maxaan ku dhahdaa loo soo dhaweeyo adeeggaas oo loo keeno Boorama loo keeno waxaa kale oo aan saa ka furay bankii dhiigga kaydinaya dhiigga oo iyadana ay ka qayb galeen dad muxsiniin ah oo sida la sheegay laba gabdhood oo muxsiniin ah dhismaha kalena ay dowladda iyo dowladda hoose ay ka qayb qaadatay oo maanta dhammaystiran